مجرد عيري جابوا يحرون تقول كسناك وما لني مدي شلي هيدا يرب شدة كدعين أيام ما أنت حالة دي إذا نبت قليه أي دقنتها وحصوب حياة بغية كلا دوين وكيمي جودي ده بيلها جرحتيس جودي ده بيلها هبرش علاه يوم ما تحد قميت كله ورير سومالي لنا وحجارت كان يوم ما تحد قميت كان أيام دمان توضح أي كباقين إن حالة لدتشيو ونبت قليه لقو صدا بالو لغانا وضاها دلو سيدي اي وحود عين يسيدي لو حلين لحا حيصدن كتاقن قبل كسناك يضو اي شيغين ان عدي فالكاني كدن بيسينا لسوهر تاقو محكمتا هادا باور باهين تحقوقا لو دباقال يباريسكو سميسي قلالا سهن يربشادها سو نغنغونا اي مقالة عيري قابو عدا كدن بيسا اي اوحا اي سوغا تيدور قوضبو قرصون وحيصد التاني اني كدقي كرين حكومة تلاد اللي وريقي سيئكا لالتاي حسبيقا وضاني ايا ايادوناه آن اوغاني قرشاها اي كو قابليسو حيصادهان كاسو نغنغونا يوكو بلادا باريقا اي سومالي لان ورمحين تيهنان ايين قفا لقايني ناوراركي وقدمي مقالاد عيري قابو اي حارونتا قبل كسناك ايا مالي نمدي شالا اي هيدا اي كدعي ربشادو ربشادها سي ايا قيستي دمشو ايا ناوا ايا خساري كالدوين وسو قاري بلشادة هالكا ciidamada militaryga iyo kuwa booliska ayaa si rasmi ah nabadgelyada gobolka Sanaag ula wareegay iyadoo oo 24 saacadood ay ugu dambeeyseen ay xaaladu degan tahay madax dhaqameedka iyo wax garadka Soomaaliland ayaana baaqiyo kala duwan ka soo saaray iyagoo sheegay in xaaladda la isugu yimaado lana dejiyo nabadgelyo lagu soo dabaalo ciidii falkaasi ka dambeeyay ayaa waxa ay sheegeen in sharciga la horkeeyo gudida beelaha garxijis oo ka hadashay arintaasi ayaa waxa ay direen baaq nabadeed iyagoo sheegay sidii caadada u ahayd in ay baaq nabadeed maanta la dirayaan kaasi oo ku saleysan in xaaladda magaalada Ciiri Gaabo ka taagan nabadgelyo lagu soo dabaalo beelaha Habarjeelo ayaa iyaguna ka hadlay madax dhaqameedkoodu sidoo oo kale suldaanka guud ee beelaha Subeer Awl ayaa isaguna ka hadlay waxana ay dhamaan ba madax dhaqameedkani ku baaqeen in nabadgelyada la ilaaliyo oo xasiloonida iyo deganaanshaha gobolka Sanaagna la isku soo gaaro iyadoo madax dhaqameedkan hadalkooda uu ka dhex muuqanayay inay halkaasi tagi doonaan si xaaladda tan ay xal uga soo gaaraan dhinaca beelaha harti ayaan wax wara ka soo saarin xiisadan ka taagan gobolka Sanaag ee soo noqnoqotay inkastoo ila wareediyo kala duwan ay ka soo baxayaan doonista magaalada Laascaan oo dhex xarunta gobolka Sool taala oo ay garaadadu go'aaminayaan ayaa u muuqata mid doonaysa in halkan uu dagaal ka qarxo si ay gacantooda ugu dambeyso sidii Laascaan oo kale magaalada Ciiri Gaabo iyagoo isku dhufsanaya xisaab khaldan ila wareediyo se soo baxay ayaa sheegaya in ciidamo ay soo diyaarsanayeen laga joojiyay amarna lagu siiyay inta doorashooyinku ay Soomaaliland ka dhacayaan in aanay weerarin magaalada Ciiri Gaabo sirtani oo fashilantay ayaa magaalada Muqdisho madaxdeedu ay ka dambeeyeen waxana amarkaasi uu ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno siyaasiyiin ah oo u qaabilsan dabka laga oogaayo gobolada bariga Soomaaliland qorshahaasi ayaa waxa dibadda keenay mid ka mid ah madax dhaqameedka beelaha harti kaasi oo sheegay in laga kala riday xilligii ay diyaarka u ahaayeen weerarka magaalada Ciiri Gaabo maantana aanay dib uga joogsanaynin dadkooda oo la laynayo sida uu hadalka u dhigay isagoo oo kicinayay xiisad cusub oo magaalada Ciiri Gaabo ay kaga gaadheen qorshaha ay iyagu doonayaan si kastoo ay ahaataba nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Ciiri Gaabo ayaa maanta deganayd oo aanay waxba ka dhicin si rasmiyana waxa uu la wareegay ciidamada militaryga Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyay bandow magaaladaasi lagu soo celcelinayay bandowgii ugu dambeeyay ee ay soo saareen maamulka gobolka Sanaag ayaa ka bilaabmayay 10 habeenimo ka ayaana si rasmi ah tan uga hana qaaday waxaana la filayaa xukuumadda cusub ee haatan talada la wareegaysa inay gacan nabadgelyo ku wajahayso xiisadaha ka taagan gobolada bariga Soomaaliland taasi oo ay u aragto qorshaha kaliya ee lagu soo gabagabeyn karo ismaandhaafka iyo aragtiyaha sirdiyaya ee ku hirdamaya gobolada tan 2 sanadood ee ugu dambeysay madax dhaqameedka iyo cuqaasha Soomaaliland ayaa la filayaa inay halkaasi tagi doonaan iyadoo xaaladana si nabadgelyo ah lagu xalin doono haddii aanay tallaabo qaadin dhinacyada kale ee ka soo horjeeda nidaamka iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland
wixii wararka kasoo kordhana waxa ay ku soo qaadan doonaa warbixinaha soo aadan.